looga jiray gabadh dhantimeeda sabab kasta oo aad ku taqiin in gabar Soomaaliyeed timaha looga gaabiyo halkan waa qaarada Aasiya adduunka ugu dadka badan iyo dabcan ubucda wax soo saar ee dhaqaalaha dunida 20 sanoad ka hor hadii lagu dhihi lahaa waxaad ku labisan kartaa timaha qof kale waxay kula muuqan lahayd layaab iyo madhacdo balse hadda dunida casriga wax walba waxaa laga dhigayaa inay suuragal noqon karaan timaha waxa la oran karaa waa wixii ugu dambeeyay ee qiimo gal ka noqday jirka qofka aadanaha ah qarnigan 20aad waxana ka ganacsiga timuhu hadda uu dunida ka jooga heer aad u sareeya iibsiga timaha gabdhaha waa ganacsi ku fadhiya adduun lacageed oo balaayin dollar ah oo dunida ku sii fidaya shiinaha oo kaliya wuxuu dunida u dhoofiyaa timo ay kaga soo xarooto lacag dhan 1 bilyan sanad kasta ka ganacsiga timaha wuxuu hadda ku birayaa ilaha dhaqaale ee lagu kabo miisaaniyadda dhaqaale ee dalal ay ka mid yihiin indha yarta siba shiinaha iyo fiidnaam timaha dumarka da'doodu u dhaxayso 10 jir ilaa 30 jir waxay hadda il dhaqaale u noqon karaan nolosha qoysaska danyarta ah ee ku nool dalka fiidnaam timaha dabiiciga u eg aadkana u jilicsan waxay soo jiitaan indhaha dad badan oo ku nool qaaradda afrika siba nigeria iyo dabcan qaybo ka mid a maraykanka iyo yurub haweenka caanka ah iyo kuwa aan caanka ahayn ee awoodi kara inay ku labistaan timo qurxoon oo laga soo gooyay inamo yaryar oo xaafada saboola ku koray oo aan heli karin fursadaha nolosha hormariya waxay alaaba taageerayaashooda ku qaldaan qurux aysan u dhalan sababtoo ah bandhig walba oo ay ka soo muuqdaan fagaarayaasha waxay saartaan timo aysan wada lahayn ama xitaa aysan ku dhalan gudaha fiidnaam gabdhaha oo laga jaro qaybta dambe ee timaha waxay ku helayaan lacag aysan reerkoodu ku heli karin muddo bilah haddii ay shaqeeyaan mana ka badna $100 nasiib darro mana ku timaado inta badan doorasho gabdho yaryar oo xubin ka mida qoyskoodu xanuunsaday waxaa dhacda in doonis rabitaankooda kasoo horjeeda oo qasab ah looga jaro timaheeda si lacag looga helo sidaa oo ay tahay ilaa hadda ma jiro sharci mamnuucaya ama u arkaya ganacsigan mid xuquuqda dumarka ku xadgudbaya warshadda ugu weyn ee samaysa timaha oo ku taala magaalada saigon ee koonfurta fiidnaam waxay farsamada wax soo saarkooda u iibgeeyaan adduunka oo dhan waxaana mararka qaar qiimaha halkii xirmo oo timo ah ay gaari kartaa $2,000 ilaa $3,000 warshaddan waxay sida kuwa kale adeegsataa qalabkii ugu dambeeyey ee keedinta hubinta iyo tayada timaha loogu talagalay waxaana ka howlgala shaqaale dumar u badan oo ka xoojiya gudaheeda siraha qaraar ee ku duugan nolosha qoysaskan danyarta ah oo gabdhahoodu ay tirdhaxaadku u yihiin xoojinta ganacsigan aad looma hadalhayo waxaase indhaha dadweynaha iyo taageerayaasha alaabo dufsanaya quruxda timo aysan u dhalan dumarkan caanka ah oo ay ku qaldaan jeer walba